Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka Islaamka ah iyo inta afka Soomaaliya ku hadasha. Magacaygu waa Cabdulkariim Maxamed Mure. Waxaan halkan ku diyaarinayaa wacyigelin ku saabsan xanuunka coronavirus. Marka hore, waxaan jeclaan lahaa inaan iskiin baro shaqsi ahaan waxa aan ahay iyo qofka aan ahay. Magacaygu waa Cabdulkariim Maxamed Mure. Waxaan u shaqeeyaa NHS UK. Waxaan ka shaqeeyaa magaalada London dusheeda ah Luton Mira. Aqoontaydu waxa ay ku beeskareysan tahay clinical macropathologist ama waxaan ahay macropathologist. Macropathology waa barashada kontrolida, baarista iyo sida loo daweeyo infekshanada. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu ta'ala xanuunka coronavirus wuxuu yahay, halka uu ka yimid, sida loogu kala qaado, sida looga hortago, si loogu daweeyo, iyo dadka halista ugu jira xanuunka ay suuragal ay tahay inuu ku dhaco. Xanuunka fayraska coronavirus 19 ama COVID-19 waxa uu ka yimid magaalada wadanka China, magaalo kamid ah oo Wuhan la yiraah. Xanuunka asalkiisi waxaa loo badinayaa in laga qaaday fiidmeerta ama xayawaanka paadka la yiraah ama fiidmeerta oo uu ku dhaco, oo markaa dadkii uu ama bini'aadankii ay hilibkeedii cuneen ama ay suun u gaareen. Fayraskan waxa uu asiibaa sambabada. Waxaa lagu gartaa astaamihiisa kamid ah xumad aad u badan. Xumadaas uma baahnid inaad cabirto, ee waxaad taabanaysaa jirkaada, xabadkaada ama meel kamid jirkaada, adoo markaa dareemaya in xumadaasi ay tahay mid aan caadi ahayn. Laakiin waxaa lagu salayn karaa oo kale in xumadu ay tahay 37°C. Waxa uu leeyahay qufac. Qufacaas oo ah mid xiriir oo isdaba joog ah ama qufici aad lahaan jirtay mid ka duwan oo abnormal ah. Waxa uu leeyahay jir xanuun ayuu leeyahay fara badan oo qofku damcayo ama uu jeclaanayo in lagu is istaago ama la tutuujiyo kale ayuu jeclaanayaa, ama xubnaha jirka meelaha laabma ayaa xanuunku uu ka dareemayaa jir xanuunka. Waxa ay u kalifay wacyigelintan waxa ay tahay maadaama aynu nahay bulsho qalad ka aaminsan xanuunada. Waxaan gartay maadaama aqoontaydu ay tahay in aan dadkayga u soo jeediyo wacyigelintan. Haddii uu xanuun kugu dhaco, waa ceeb inaad qirsato, sababtoo ah dadkii baad u gudbinaysaa. Sidoo kale, waxaa suuragal ah inaad u dhimato xanuunka isagoo qabasho lahaa ama uu yahay xanuun fudud. Sidaa daraaddeed, xanuunkani waa xanuun halis ah, jira dhimashadiisuna aad u badan tahay. Waxaa lagu kala qaadaa qufaca iyo hindhisada iyo taabashada, tusaale ahaan qoyaan ka yimid qof qaba xanuunka oo aad taabatay. Marka aad magaalada tagto ama aad gurigaada ka baxdo ama aad soo noqoto, waxaa wanaagsan inaad gacmaha iska mayrto ama aad dhaqdo, iska ilaaliso sankaada iyo afkaada inaad faraha geliso, haddii goorna nadaafad aad ku dadaashaan. Haddii aad xanuunka qabto, isku day in aadan dadka gaarsiin. Calaamadihii aan soo sheegay oo xumada, jir xanuunka, dadka qaar waxay sheegtaan symptomyo kale ay sheegtaan. Anigoo kale oo kamid ah dadka bukaanka ku dhacay xanuunka, waxaan isku arkay waxay ahayd xumad aan weligay arag oo zaa'ida iyo jir xanuun. Waxaan isaga kontrolayay paracetamol. Waxaan ummadda u sheegayaa xanuunkan maadaama uu yahay xanuun aan ilaa hadda daawo aan lahayn, marka qofka la yiraahdo iska ilaali waxaadan arki karin, waa argagax badan tahay. Sidoo kale, waxaa kasii argagax badan marka daawo aanu lahayn xanuunka aad markaa iska ilaalinayso. Sidaa daraaddeed, xalku waa ka hortag. Kahortaga waxaad kaga hortagi kartaa sidaan sheegay, in laga fogaado meelaha dadku isugu yimaadaan sida maqaayadaha, meelaha dadka lagu sheekeeyo, masaajidyada, shineemooyinka iyo wixii lamid ah. Dadka waa inay isu jirsadaan masaafo dhan 2 mitir ama 2 tallaabo. Haddii aad xanuunka isku aragto, isla markiiba is karantiil oo isolation gal, si dadka guriga kugula nool ay u badbaadaan, community-gaana aad u badbaadiso. Xanuunka waxa u nugul dadka qaar qayb ka mid ah bulshada, waxa ka mid ah dadka u nugul dadka waayeelka ah, inkastoo haddataa ay meesha ka baxday oo aan hayno caddayn ku filan dad caafimaadkoodu wanaagsan yahay, da'dooduna yar tahay,
jimsigooduna wanaagsan yahay oo jimka dadka taga caafimaadkooda wanaagsan yahay. Marka hadda arrinkii ahaa age related inuu ahaa, meesha way ka baxday. Dadka hadaba u nugul waxaa ka mid ah dadka diabetic-ga, dadka blood pressure-ka qaba, dadka daawooyinka kale qaata oo chronic disease-ka ama daawooyinka kansarka qaata, iyagana waxaa la tilmaamaa inay yihiin dadka u nugul. Su'aalo badan oo dadku waxaa laga yaabaa qaarkood inay isweydiinayaan dadka HIV-ga qaba muxuu yahay? Qofka HIV-ga qaba haddii levelka HIV-giisu yahay undetected oo viral particle-kiisa ama CD4-kiisu uu stable yahay ama viral test-ka markii lagu sameeyay uu yahay undetected, qofkaasi waxa uu lumiyaa dadka caadiga ah. Laakiin sida dadka caadiga oo kale, isaguna waa inuu isu ilaaliyaa oo uu iska ilaaliyaa intii aan soo sheegnay. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala dadkeena afka Soomaaliga ku hadla ay arrintan u noqon doonto wacyigelin.